muxuu yahay manhajka qarsoon ee ku kalifay ardayda somalilan inay rabshada ka geystaan goobaha dugsiyada iyadoo qaarkoodna uu maanta dhaawac kasoo gaahay halka kuwo kalena lagu xidxidhay mase u maleyneysa in rabshadaha ay ardayda dugsiyada ka sameynayaan ay yihiin kuwo salka kuleh meel aadau fog waxyaabaha badan laga sheeg sheegayo arimahaas iyo arrimaha imtixaanaadka somalilan ayaynu ku eeganaa barnaamijkeena sheeg sheeg sdawdayaal sidaa ogtihiin tan iyo shalay waxaa iskuulaadka ka dhacayay rabshado yar yar oo ay ardaydu kaga soo horjeedeen nidaamkaah imtixaanka oo la bedelay sanadkani iyadoo gabilay iyo burcanah ay gadood aada u sarreeya shaleyto muujinayeen sidoo kale isla maantadan rabshado kala duwan ayaa ka dhaay qaar kamid a dugsiyada ku yaalla magaalada hargeysa muuqaalada hadda hortiina ka muuqday waa qaar kamida, rpsh, giste, ka mid ah ardaydii rabshadaha ka geystay dugsiyada imtixaanaadka ku galayeen inkasto oo aanaylaa hada jirin wax aada u weyn oo runtii haliso ah haddana siwa rabshado yaryar oo burbur u geystay iskuulaadki sidoo kalena dhaawacaad ay kasoo gaaheen ardaydii dugsiyadaasi joogay dhanka kale dad badan ayaa qorbadan wax ka qoray oo si cilmi ah u eegayay waxaynu soo qaadanaynaa cabdiraxiin faarax caamir waxa uu leeyahay hidon croklam o qraalkiisa ku bilaabay manhajka qarsoon manhajka qarsooni waxa u leeyahay waa habdhamaadka iyo qadkaa iyo waxyaaba ardayg kala imaado dugsiga kuwaa ala basala kule qaabhaadugsigalag soo baray manajka arsoon mid kusalaya n qiso laylisada mtianda s wa katldir taas keentay in hadhowtoole u qaan ama manajaaan uraaco qiskaasi waxaanay qaar badani xoog iyo xeeladba ku doonayaan sidae u qish lahaayeen imtixaanaadkan la adkeeyey ilaaladooda iyo weliba nidaamaadkooga si aanay ardaydu waxqash ah u helin dhanka kalena waxaa aragti taas ka duwan inoo soo gudbinayay oo qormooyin ka diyaariyay macalin axmed yaasiin dool oo ah aqoon-yahan iyo macalin takhasus dheeraad ah ku leh culumta waxbarashada ilaa heer master sidoo kalena u dhaun daloola waxa afka qalaad lagu yidhaahdo crclam development oo ah horumarinta manaahijta axmed yaasiin oo qormo dheer daabacay ayaa qoraalkiisa waxa uu ku sheegay inuu ahaa macalin hore oo ka fadhiistay waxbaridda dugsiyada balse uu maamuluhu dib u dalbaday si uu u caawiyo ardayda sanadkani u fadhiisanaya imtixaanaadka qaranka nasiib daro waxa uu sheegay inuu la kulmay kontonkii arday ee fasal fadhiyoba labaatan kamid ahi inay isticmaalayaan moobilada islamar ahaantaasina anay wadan qalimaan ay wax ku dhigtaan danka kalena ardaydii saddexdii fasalba ay toban ka mid oo keliya kasoo shaqeynayaan un laylisyada loo diro lay waxaanu leeyahay ma arday kasoo shaqeyn waayay layliskii loogu diray fasalka ayaa ka shaqeynaya imtixaanka qaranka oo si heer caalamiah loo diyaariyey qishlaan waxaaad moodaa inuu cabirayo ohaahdii soomaaliyeed o dhan jirtay soomaalidu ninkii ariga lagu aamini waayo ayey geela u dirtaa sidoo kale dadka arrimahaas wax ka yidhi waxaa ka mid ah xoghayaha waxbarashada ee xisbiga ucud dad kale oo badana qorbqormooyin ayy ka diyaariyeen haddaba guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena sheeg sheeg waxaan idinkaga tegayaa ma u maleyneysaan in caqabadda ugu weyn ee hortaagan sistamka waxbarasho ee dalkee la hagaajiye dhanka imtixaanaadka inay caqabad ku yihiin isla ardaydii ay u fiicneyd mise waxaad u maleyneysaa in dowladdu ay qaadday tallaabo qaldan oo aanay muhiim ahayn in xilligan la qaado tawintii anig oo hodan farxaan xuseen hodan murtiya barnaamijka sheeg sheeg horyaal t v